wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadka 4 sano ay ino kasoo gudubnay waxayna si faahfaahsan ugu warbixisay wacyigelinta dib u eegista dastuurka iyo bandhigida baahinta warbixinta dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo heerar kala duwan soo maray munaasabad kooban oo lagu soo bandhigay warbixintan waxaa goob joog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dalka maxamed abuukar subeer ayaa ka hadlay ujeedka suumaatinkan sidaas darteed sababta aan u sameynay waan aaminsanahay inuu yahay hawl ugub ah inta badan wasaaradaha ayan sameynin laakiin wasaaradda arrimaha dastuurka ay u noqotay maxaa la yiraahdaa hormuud ama dadkii ugu horeeyay ee sameeyay riboot caynkaana ee ka tarjumaya waxqabadkii iyo guulihii la gaaray iyo waxyaalaha gaabiska ka jiray muddixileedkii ee dowladdana jirtay waa markii ugu horeysaan aaminsanahay oo aan uga gol lahayn arrimo aad aad u fara badan sababta ugu horeysa aan u sameynay riboot caynkaana markii ugu horeysa ayaa waxay tahay maadaama dastuurku uu yahay dastuur ummadda oo dhan ay filayso udubdhexaadkii muxuu ahaa waddanka iyo dowladnimada oo dhan ah isla markaana yahay sharciga aasaasiga ahaa ee shuruucda kale ee dalka oo dhan ay ka faracmayeen ayaa waxaan u aragnay isla markaana ay ku jirtay xitaa in dastuurkan uu yahay dastuur sii jiitamay dib u eegistiisii waxaan u aragnay in muhiimad ballaaran ay tahay in shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan iyadoo aan hadal ahayn laakiin qoraal wax qoran yahay dib u eegistan dastuurka halka uu marayo guulaha la taaban kara ee la gaaray iyo waxyaalaha u dhiman ee la taaban kara ama la arki karo iyo sidii waxyaalahaas dhiman loogu sii gudbi lahaa muddixileedka soo socda marka wuxuu muhiim u yahay in la ogaado maxaa la qabtay waqtigan maxaa inoo haray si ummaddii ay u filato intaas hadhay inta ee la eg tahay miisaanka ee leedahay iyo xaaladda loogu gudbi karo waxaan kaloo aad iyo aad ribootka ugu faaqidnay islamarkaana ku falanqaynay sida ugu habboon ee lagu dhammaystiri karo istraatiijiyada loo dhammaystiri karo iyo sida loogu gudbi karo caqabadihii 4 sano aynu soo marnay isugu jira caqabad aad iyo aad u fara badan oo aan ku koobnay keliya caqabadaha falsamada laakiin u badnaayeen caqabadaha siyaasadda ee inta badan hareeyey inuusan dib u eegista dastuurka dhammaan amaba sii daba dheeraado wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya saalax axmed jaamac oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey heerar kala duwan oo uu soo maray dib u eegista dastuurka dalka iyo 4 sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha u qabsoomay ka wasaarad ahaan intan annagu aanu joognay iyo 4 sano ee ka horreysaba doodo dhaadheer iyo farsamo iyo qorid iyo waratashi ballaadhan baa la galay sida agaasimuhu uu faahfaahinayeena 3 dhinac ama dharnaar baa loo kala saaray dib u eegista dastuurka oo kale ah horta awalan waxaa sal u ah in la helo wadatashi dadweyne in aanay mas-uuliyiin iyo dad koobanay intay qol isku soo xidhaan aanay iska qoran waxa iyaga ay ula muuqato ama aanay odhan khubaraanu adduunka uga yeedhanaynaa iyaga nooga warramaya soomaaliya say ahaanayso waayo soomaaliya adduunweynaha waxbay la wadaagtaa laakiin wax badan baa iyada u gaara xaalado bulsho iyo dhaqan dhaqaale oo iyada u gaara bay rabtaa inay xaliso sida la ajigeed talada iyo hogo tusaalayntu iyo arrinku waa inuu ka yimaado bulsho weynta qaybta waxaa la yidhaahdaa wadaxaajood iyo la tashi dadweynaha soomaalida lala yeelanaya qaybta kale waa arrimo khaasatan la xidhiidha sidee aragtiyaha iyo afkaaraha kala duwan loogu bedelaa farsamo qoraal sharciyadeed iyo qodobo dastuuriya hawsha berideeda waxaa gacanta ku haya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan iyo wasaaradaha maamul goboleedyada waxay iska kaashanayeen in laga wada xaajoodo qodobada xasaasiga ah ee loo baahan yahay in la isla meel dhigo si dalkani uu u noqdo mid dastuuriya oo dimuqraadiya oo xasiloon wax ka bedelka dastuurka dalka ayaa soo maray wejiyo badan oo lagu sameeyey wax ka bedel iyadoo wasaaradda dastuurka soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii uu u horumari lahaa dastuurka dalka safiya cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.